بسم الله الرحمن الرحيم هل كان ونحر كوررك الداود وحد كسو دواتان ورر وربحنا ما يباك الادابات دونتان برنامجونات كان ندي كوكسو قد بندون وحكم دا كورنال عبد الله محمد علي وعبد الله النصر اللو يقانو وفرماجو يسراكيل نسكتر سن كدعوية محكمة دا ICC وعنديسو قد بندون الدعود دي سمحي دارانتا هاي سرقال كاسي حقوي وربحنا ينذيك قاينا وقتي جب لا نقبتي دورشدة كراسة قربهاري ومر كالالا دافي iyana warbixinaya ku faaqidi doona musharaxiinta qaar ee madaxweynaha u taagan ee dhaqan la'aanta soo wajahday waa kuma musharaxiintaasi warar warbixinaya ku bidhaamin doona oo aan idin kugu soo gudbin doona qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan soo dhawaada oo ku soo biira la garay shir garaya raahdina saaxiibayaal ka dhiibta qaybta hoose ee markaasi faalada aynu ku bilaawno hadaba Abdullahi Nasri waa Cornell markaasi ka tirsan hay'adda Niza amaba ka tirsana waxaana farmaajo iyo saraakiil Niza ka tirsan uu ka dacwayay maxkamadda ICC Cornell Abdullahi Muhammad Ali oo Abdullahi Nasri loo yaqaan oo ahaa sargaal ka tirsan sirdoonka Jubaland horeyna loogu xiray magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhibaatooyinkii lagu geystay xabsiga Muqdisho oo maxkamad caalami ah kula tiksanayo farmaajo iyo saraakiil uu qabilsanayd sirdoonka Abdullahi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay in Farmaajo, Fahad Yasin, Abdullahi Kulane, Yasin Ferey, Abdirahmaan Dheere, Ibrahim Macalin, iyo Ahmed Carab oo dhammaantood ahaa saraakiil Niza ee xabsigii ku dhibaateysay sida uu sheegay ninkan uu ku dacwayay maxkamadda dambiyada adduunka ee ICC. Sirgaalkan ayaa horey markaasi muuqaaladiisa loogu baahiyay barnaamijka Hanolato ee wariye ayaalna Xuseen Cabdi isagoo ka sheekeynaya tacadiyadii ay Niza uga geysatay godka Jilicow ee magaalada Muqdisho isagoo sheegay in lugaha uu ka naafoobay. Sidoo kale Cornell Abdullahi wuxuu sheegay in qorshihii koowaad ee maxkamadda ICC uu cadeymaha dhibaatadii loo geystay ugu gudbin lahaa uu meel fiican u marayo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaar ayuu uga mahadceliyey inay ku garab istaageen sidii uu cadaalad u heli lahaa isagoo Allah naxariistiisa uga baryay xildhibaanad aamina Maxamed Cabdi oo ka ballan qaaday inay baarlamaanka cusub hurgeyn doonto kiiskiisa. Abdullahi Nasri ayaa sidoo kale sheegay in safaarado badan oo reer galbeed ah ay la soo xiriireen oo uu la kulmay, waxaan ka codsaday inay cadaaladdu ugu garab istaagaan anigoo sargaal Soomaaliyeed ah in laygu dhibaateeyey awooddii dowladnimada ay iyagu markaasi taageeraan, ayuu yiri Abdullahi Nasri oo arrimahaasi ka hadlayay. Ninkan ayaa kulsi horeysa ka sheekeeyey in markaasi barnaamij ka baxay Hanolato iyo wariye ayaalna Xuseen Cabdina Wareys uu ka qaadayay in markaasi Niza ay doonaysay inay u adeegsato arrimaha la xiriira burburinta iyo dagaal ku qaadida Jubaland iyo Axmed Madobe si meesha looga tuuro. Waxaan uu soo hadal qaaday in Fahad Yasin, Abdirahmaan Dheere iyo xubno kale oo markaasi hay'adda Niza ka tirsan ay markaasi waxyeelo u geysteen kadib markii ay ka waayeen dantii ahayd in Axmed Madobe uu weeraro maadaama uu ka mid ahaa xubnihii Axmed Madobe markaasi ka agdhowaa ee ka tirsanaa taliska Jubaland ee Niza. Waxaana uu sheegay in loo ballanqaaday in hay'adda federaalka ah ee Niza amaba hay'adda Niza markaasi laga qaybgelin doono amaba laga shaqaaleysiin doono, isagoo markaasi aad ugu rajo weynaa inuu ka soo dhaqaqo Jubaland oo dowlad goboleed ah Nisada markaasi xarunta weyn uu yimaado. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxa uu sheegay in lacag badan lagu siiyay burburinta hay'adda Niza awoodeeda weliba si fudud, iyadoo markaasi lacagahaasi aanan loogu sheegin wax ku qabasho, laakiin ay ahayd kaliya in markaasi uu ku damaashaado ama wax ku qabsado si loogu indha daraandiriyo. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxa uu sheegay markii uu diiday fulinta awaamiirtaasi in markaasi lagu fuliyay markaasi tacadiyo iyo weeraro, kuwaasi oo markaasi uu sheegay inuu u naafoway xabsiga Jilicow oo markaasi ah meelaha sida weyn loo sheegay in loo xireena lagu dhibaateeyey. Musharaxiinta qaar ee madaxweynaha u taagan ayaa dagaal la'aan soo wajahday daawade xilli doorashada ee heer gabagabaha marayso ayaa haddana waxaa la sugayaa mid ugu saameynta badan oo ah tan madaxweynaha cusub Soomaaliya cidda noqon doonta. Labadii jeer ee u dambeysay 20 musharax wax ka badan ayaa tartamay oo madaxtinimada isku soo taagay
balse xasan sheekh iyo madax xamed farmaajo ayaa si dib badan ku xilay baratan ay galeen kadib musharrixiinta hadda waxay ku dhawaad markaasi 10 iyagoo ah ku midaysan yihiin golaha la baxay midowga musharrixiinta balse mid kasta ololihiisa si hoose ayuu u wataa sidaannu ogaanayno ilo wareedda lagu kalsoon yahayna ay qaarkood markaasi inoo xaqiijiyeen musharrixiinta in ay waayeen markaasi ilihii dhaqaale ay ku tashanayeen haddana markaasi u dhowdahay inay ka haraan tartanka inkastoo magacyadooda aanan la wada helin haddana waxaa ku jira kuwa saameyn ku dhex leh midowga musharrixiinta isla markaanay hamigoodii dhaqaale la'aan uga hari karaan sheekh shariif saciid deni farmaajo waa saddexda musharrax ee ilaa hadda isuba si ay markaasi tartan ku galaan waxaase iyagu shakila gelinayaa hankooda xasan sheekh cabdiraxmaan cabdishakuur daahir maxamuud gelle sidaa xogo aanu helayno ay sheegayaan ra-iisul wasaare hore ee soomaaliya xasan cali qeere oo bil ka hor soo shac baxday inuu haysto aqlabiyad badan iyo kalsooni in xilka uu heli karo ayaa maalmihii dambe la waayay masraxa ololaha doorashada dib u milicsiga siyaasadda soomaalida cabdirashiid cali sharmaarke ra-iisul wasaare ayuu soo noqday kadibna madaxweyne ayuu soo noqday cabdiweli cali gaas ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayuu soo noqday markii dambena madaxweynaha puntland ayuu noqday farmaajo ra-iisul wasaare ayuu soo noqday madaxweyne soomaaliyana ayuu markaas dambe noqday qeere ama cabdirashiid ma laga yaabaa in iyagu mansabka ugu sareeya qaranka ee madaxweyne ay heli karaan sanadkan taariikhdaas iyadoo ay markaasi qorayso aawadeed ayaa ah markaasi waxa sida weyn la isugu barbar dhigayo ama la isugu markaasi weydiinayo waqtigii ay jubbaland u qabatay qabashada kuraasta garbahaari oo mar kale la dhaafay guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee sit jubbaland ayaa 15-kii maarso 2022 muddo 2 toddobaad ah maanta ku siman u qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay garbahaari kulamo isdaba jooga oo ka dhacay Kismaayo si loogu qabto doorashada 16-ka kursi ee gedo ma suuragelin in markaasi ficil lagu dhawaaqi karo oo ugu yaraan muujiya rajo la xidhiidha in doorashadu bilaaban karto 2-toddobaad madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wasiiro xildhibaano siyaasiyiin duubabka dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka gedo ayaa laba garab uga kala qaybsamay hab maamulka doorashada dhinacyada markaasi ishaysta ayaa mas-uuliyadda eedda dib u dhaca doorashada 16-ka kursi isku tuurtuuraya maamulka gedo oo ay ka yimid khilaafka madaxweynaha mudduxeedkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dowlad goboleedka jubbaland madaxweynahooda ayaa diiday in doorashada laga wareejiyo garbahaari waxa uu sidoo kale is hor istaagay guddida ra-iisul wasaare rabl u magacaabay qiimeynta iyo xalwelidda caqabadaha hortaagan doorashada kuraasta maxamuud sayid aadan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa ku dooday inuu jecel yahay in doorashadu ay markaasi ka dhacdo garbahaari balse haddii xal loo waayo aan laga furan doonin ama laga fursan doonin in laga fikiro goobta kale ee ku habboon in lagu qabto si gedo ay u yeelato xildhibaano ku metela baarlamaanka 11-aad ee soomaaliya jubbaland waxa uu waajib ka saarnaa 11 xildhibaan waa 11 xildhibaan oo 8 senatar yihiin 27 xildhibaano lagu doorto Kismaayo balse kursi 16-ka kursi ee markaasi waxaa caqabad noqotay 16-ka kursi ee doorashadooda gobolka gedo oo dhibaato noqotay kama rajo dhigan in doorashada lagu qabto garbahaari laakiin waa in xal loo helaa caqabadaha jira waqtigan oo nagu yar haddii xal loo waayo waxaa markaasi soo bixi doonta go'aan la xiriira halka lagu qaban doono ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi madaxweyne ku-xigeenka jubbaland ma sheegin go'aankooda waxa uu noqon doono balse Kismaayo waxa ka dhacay shirar looga arinsanayo sidii laga yeeli lahaa doorashada 16-ka kursi ee ku harsan dowlad goboleedkaas maadaama xubnaha aqalka sare ee xildhibaanada lagu doortay Kismaayo lagu wareejiyey guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal haddaba muxuu noqon karaa go'aanka jubbaland laga sugayo ee la xiriira doorashada 16-ka kursi ee garbahaari deegaan doorashadoodu tahay qaybta hoose ee aragtida commentiga nagu reeb waxa ay kula tahay iyo markaasi waxa markaasi aad ka qabto fikir ahaan iyo sida laga yeeli karayaba halkan waa nuxurka wararka waxay naga xasuusina mar kale daawada inaad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada adigoo markaasi sheergaranaya sidoo kalena commenti iyo aragtida ka dhiibanaya.